iyadoo laga duulayo soo celinta bilicda guud ee xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sida ay muhiimka u tahay goobaha danta guud ka shaqeyntooda ayaa maanta waxa olol nadaafadeed laga sameeyay gudaha saldhigga degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ololahan ayaa waxa horboodayay gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh iyo bulshada xaafadda Kulmis oo si iskood ah isu xilqaamay ujeedka ololaha nadaafadeed ayaana waxa uu ahaa jarista geedka loo yaqaano geed yahuudka iyo qaadista qashinka ugu horeyn qaar ka mid ah shacabka xaafadda Kulmis ayaa u mahadceliyay gudoomiyaha xaafadda Kulmis siduu u garab taagan yahay iyagoo ku bogaadiyay caawinta agabyada kala duwan ee ku shaqeeyaan xilliyada ay ka shaqeynayaan nadaafadda xaafadda Kulmis uu ka mid yahay matoorkan oo ah mid casri ah looguna talagalay jarista geedka loo yaqaano geed yahuudka oo inta badan dhibaatooyin kala duwan ku haya xaafadaha magaalada Jowhar hawshan waxaan isilkaaminaa gudoomiyaha xaafadda Kulmis oo magaciisa la Yaxya Xasan Sheekh Aalo ayaa hawshan si isxilqaan ah oo si mutuwadacnimo ah si waxaan ku sameysanaynaa aan ku qabsanaa iskaa wax u qabsae cid hadeerta aanu dhihino oo beesaka suweysiino lacaan iyo lasiino dhoweys ma jirta waxaan u qabsanaa iskaa wax u qabso waa dalkaada wax u qabso maalin dhexdaasna waxaan loo keenay sisnoo gudoomiyihiina noogu soo caawiyey geed uu lahaayo makiinta oo jaraysa geedaha ayaa noo keenay waa ku mahadsan yahay gudoomiyaha dadaalkan uu qabtay isnoo dadaalay waxaan dhihinayaa inaan soo hor u sii wado oo dadaalka haddana u qabtay isnoo keeni birta inuu dadaalka sii kordhiyo isnoo keeno wax ka sii kordhaya inoo keeno oo ka sii awood badan waxaan sii leenahay in isnoo dadaalo oo isnoo hor qabto waxaan la hadlaa hadana maamulka degmada Jowhar gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inayna garab joogsadaan oo waxna la qabtaan hawsha nadaafad aan wadno oo waxna la qabtaan aan codsanaynahay waatana makiinta isnoo dalbay gudoomiyaha xaafadda Kulmis waana ku mahadsan yahay insha Allah aynina Yaxye Sheekh walaa gudoomiyaha waa guuleystay waxaas ku guuleystay aan guul ku siiyey maadaama nadaafadii oo Kulmis istaashinkii ilaa isbartiimadii yaa waxaa leedahay maxaa waayo xabaayada geed yahuudiga makiinaa ma noola keeni arwaaxadan makiinaa ma noola keeni maqri waa noola keeni farkaati waa noola keeni gudoomiyahayna waa guuleystay guulna aba asiiyo hadda waxaa jira nadaafadda malaamaley ur haween wax ka maqan laheen oo birihu istaashinka oo hoolka haydo makiintii oo nul wareejiyey oo noo keenay gudoomiyahayna xaafadda Kulmis isxilqaan ayaa nala yiraahdaa maasha allah waanu ku faraxsannahay si wanaagsan inaan weliba meel walba oo hool loogu baahan yahay ugu sii qabano oo weligaa ina aan joogsan doonin mar walbana aan gobolka shaqeyno waxaan joognaa maanta falasi uu inaa degmada Jowhar booliska ayaa ugu horeen madaxweynaha nadaafad ka ahna Hirshabeelle waxa uu ku codsaday hal maalmo laba maalmo annaga iyo hantidooda hadda kor aan ka shaqeynay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen waxaan kala salaamayaa maamulka gobolka kan degmada duqo magaalada saxaafadda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحان جوغنا مانتا تلسي وينا دقمد جوهر البوليسكا هيا نظافتك هنا هل ما الله ما هن أنك إيه أنتو ذاك التكورا كشخيني وعفد أنتو هاي إلا شخيسي هذا مركي اللي بعضو هان كشخينو هاي وهان كيذا كجفو هاي waan kala ugu daaqay oo aan keenay makiinada geedaha lagu jaro taasi oo keentay geed waa weyn oo waa maqar lagu jari karin in maxaa dhihi geedka lagu jaro waxaan leeyahay nadaafaddu waa shay khaali ah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay nadaafadda in lagu dadaalo meelaha qashinka loogu talagalay la geeyo hadda shirkadda Shabeelle ayaa noo timid oo qashin gurigaada kugu imaanaysa kaa qaadayso shacabweynaha reer Jowhar waxaan ka codsanaa in qashinka guriga loor ay ku shubaan hay-addaas ayaa qaadayso si ay magaalada bilicdeeda ay ku soo noqoto Shariif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle
جوهر. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن، وهذه جول، هذه اختيار، وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور. شيء كبير، شيء كبير. السلساو halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Cabdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubir shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami